wafdi uu hoggaaminayo aqoonyahan cabdiraxmaan cali mataan ayaa gaadhay deegaanka shumux shumux ee buuraleyda waqooyi ee gobolka sanaag, waxaana wafdidani markii ay gaadheen deegaankaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka waayeelka iyo sidoo kale beeraleyda deegaankaasi shumux shumux. Waxaana wafdidan uu hoggaaminayo aqoonyahanku wehelinayay xubno isugu jira mas-uuliyiin waxgarada, culimowduyn iyo sidoo kale haldoor kale. Muddadii ay ku sugnaayeen deegaanka shumux shumuxna waxa ay kormeereen isla markaasina halkaasi ka dhagax dhigeen mashaariic khayriya oo isugu jirta masaajid, maxadiiniya, malcaamad, iskuul iyo weliba sidoo kale guriga imaamka masjidkaasi laga dhagax dhigay deegaanka shumux shumux. Kadib dhagax dhigaasi iyo kormeerka beeraha ku yaala deegaanka shumux shumuxna waxaa halkaasi ka hadlay doomiyaha deegaanka shumux shumux iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo ka mahad celiyey mashaariicdan khayriga ee loo dhagax dhigay maanta. Waa magaalada la yidhaahdo shumux shumux, waa lagu soo dhoweynayaa waftida halka ee qurba joogta iyo waftida kale ee la socota inay khayr qabaan dadkaasuna waxaad ku garataa. Waxay maanta dhagax dhigeen masaajid iyo maxad iyo haddii allabaley ayay dhagax dhigeen iyo iskuul. Waa cusub tahay, waa goobtii, waa dadkii koobaada dhagax dhiga, intaba way la'ayd. Anu mahadnaqaynaa oo kale dadka loo dhagax dhigay masaajid iyo maxad iyo iskuul iyo dhakhtar caafimaad. Haddaba waxaan dhulanaynaa haddaa tihiin qurba joogta wadaaddada nimanka haddii eebaxu kale cilmiyaanka ah, waxaan dhulanaynaa waxqabad waa u baahannahay. Hadday xagaaf tahay iyo hadday dhismo kale tahay iyo hadday biyaha hagaajintooda tahay. Sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a culimowdiinkii wehelinayay wafdidaasi iyo sidoo kale siyaasi Cali Dhisaaye iyo weliba xubno kale. Qodob waa qodobka masaajidka ee maanta ay noo keeneen Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo markaasi inanta Aamina Cali. Allah subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo miisaanka xasanaadkan ee subxaana wa tacaala ugu cusleeyo iyaga iyo ciddii ka qayb qaadatay markaasi oo ku darsataan, waayo waa sadaqa tujaariya. Adiga oo markaasi dhintay ayaa kuu soconaya camalka aad markaasi halkaa gashato. Haddaad xoog gashato iyo haddaad maal gashato iyo haddaad wax kale gashatoba, arrintaasi arrin la dhayalsan karo maaha. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana Ilaah subxaana wa tacaala arrintaa waafajiya qofuu jecel yahay. Laydiin soo jeediyey waxa weeye biyo fadhiya, biyo socda dhaqaatiya, waxaa lay dabada laydinka soo riixaya markaad qabataan oo muujisaan oo tacabkiina ku dartaan baa dowladii wax ku daray oo qurba joogi wax ku daray oo muslim kale oo arkaa wanaagga wax ku daray. Aqoonyahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdaasi uu ka dhagax dhigay deegaanka shumux shumux. Waxaa kaloo aan idinka mahadnaqayaa maanta soo dhoweyntii aanu soo dhoweyseen, diyaafadaan la siiseen, intaana sugayseena bacad ka taagnaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haydinku daro. Horeysa waxa weeye masjidka iyo maxadka iyo beytka uu gelayo imaamku iyo wixii soo raaca, horta halkaasaynu ka dhisaynaa. Maanta wuu bixiyey ninka Saalax Maxamed Cali Garoon oo ah meeyarkii shumux shumux. Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii nagala qayb galay oo ninkii masjidka cirgaaba dhisay oo ah Maxamed Jaamac Muuse uu ugu xoog weynaa wuxuuna taray hablihii Australia joogay, kuwii Mareykanka joogay, caruuraha iyagii muslimiinta kale, mid waliba waxbuu ku darsado. Qof intaa adin yaqiinay oo adin garanayay aniga mahe ma jirin. Xaglahad laaban xoolo kuma yimaadaan inaad gacantana siisaan, inaad gacanta ka shaqaysaan. Idinkaa u aayay jidkii maantaba waa naga u wada aynay. Safarkan wafdidan uu hoggaaminayo aqoonyahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo qaatay muddo laba cisha ayaa maalinnimadii labaad waxa uu deegaanka deeq oo aan wax badan u jirin deegaanka shumux shumux iyo sidoo kale deegaanka Gurgur uu ka dhagax dhigay mashaariic kale oo khayriya oo isugu jira masaajid, malcaamad iyo weliba sidoo kale xarun caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka iyo weliba dadka deegaankaasi. Waxaana iyaguna geestooda mashaariicdaasi khayrigaas soo dhoweeyey isla markaasina uga mahad celiyey qaar ka mid a waxgaradka odayaasha deegaankaasi iyagoona kelmado soo dhoweyn iyo sidoo kale mahad celin halkaasi ka jeediyey. Aad iyo aad ayaa wafdida timi ee Ilaahay qurbaha ka timi. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa
دگاه و دگان بلاران اولها نرو و دو دگو یه دگاه دگه نلور دگای آدی آد بانوگو مهند نگین من تو ای که دگاه دگین گورگلی هدیق ملعامد ای اسکول قرطو مه ایله با مهند لو حنو مهند نگیا چاری دادیم دکت همی ای قرب چوکتا آدی آد بانوگو مهند نگیا او هجامین یا عبدالرحمن علی متان وحين أم هذنا غينا وفتدن وهو قامنا يغرب شوق عبد الرحمن علي متان علي عبد الرحمن علي متان وحين لنا هيكو سودو ودل كاجي وعدين بدن كم غنيد تنكلا هل كان خيرات بدن بالله لقى دق حد جاي شو والله لقى صور دق حد جاي هل كان ودي أقوى والله لقى دق حد جاي قبتنا وانو أم هذنا غينا كو دوي كسمي كده لي جست كله وحيقنا هالكاسيكاد لي يسدوها وسارد ورشدها جناع السجا يد الحيس كالسومالي لان يقبل كالسناق عبد الرحمن إسماعيل محمود يسدو كله أقويه محمد دجا يري يولي بسدو كله سياسي علي دسايي حبنا يسقو شرع علماء الدين كوا سودان كود دد كديجان ككل دردار مي إن قريب تود كقاتان مشاريع داسي خير جاي لقد دقح دقي ديجان داسي رنتي ديجان كني سيد هرب وياك وش يجي وديجان دهين هذين نقطة بيرها ضدكي وحبي بيرتين لكن السوق ما هيستان يعد بيرها كيبسته قرب تشوجة يدقان كان واحد لقى دقح دقي وإلا شلي إنه دقح دقيني قيبنا إنه هرسينهين آد يا آد يا آد وحن نقوم هذا علينا قرب تشوجة وما أنت نقله تشوجو عبد الرحمن علي عبدي أما عبد الرحمن علي متان عبد الرحمن دوح وهنتديسه يوحون هذي محسنين وكنت عقيرته يوحو الدولة دي سكسو قيبا وحو هل كان كم نقح نقاي مشارع كلا دودوان و آس آس كي نولوشا هديتي مسا جديدي لقو عبادي سنيي هديتي مسيا جدي أمولها يو ضدك يو ديك شوشنتا هدي آيتا اسكولة دي برمريقا ها يو تلمينياتك يو هدي آيتا ملعامدي دين تسام كلاقو برانيي انتا وعبد الرحمن ونقح نقاي والسود وينينا الله نه هوا قبلو تدن سنين دلك بجيري حيده وحنو بقول كي بقول ما هاد علينا حيد ليلة كنرلايت ودوين كي نوصل ما يسي وحيمي قرب شوكتا أن عبد الرحمن علي متان هو جامين يو أن هر قرن يو هر قبل يو هر دجام بقى لقى سود ويو لقى نسود وين يو وحنو لنا إلى هاي هكابل مريو وحقبت كان حتى نحنا وحراثي أنا خير كان وكاني إلى هاي هكا أبال مريو وح وح وقية هاي يوح وبرية تجيو يوح حد قال لي هاي أن دولة الصومال اللي أنا عن صامر أنا مر بقول صو كل ما يبلن قاد أي صوصية نود إن كنا وحقبت كستوا عركتان يوح كستا عركتان دي كنا حكوت الصدى المدارس تو بدني يوم حد هذا خيري قا وحنلا هاي ولا ليال وحقوه ناكسن وبقعدها إلهي أبوري لقو برتا شرع عدي إلهي ويان رونتينا وحفي عن دقانا هان مركا يدنكو حقب ستان كده ده عشان مركا ينا مداريس تي إيو خير كي أقبطان أي أقفك كالي أما جبتها كي ما دام ملك لدي كعوي وحدين تاري كرا قبل قبضينا وحا هالكا سيكاد ليا قنيان عبد الرحمن علي متسان ودنكي سشيغي إنه يود داليان مشارع دا سيسي دي ايود ما يستيري لهايين داد كد ديگان كان اللوغة باهن يهي إنه قيب تودا كاقاتان وحين كلاوم هاد نقيا داد كينا إلاشا لايتو رنتي بعد كتاقنا نغو سودو ويي بان هرتو مهاد نقيا ما انتا الدنيا دونا انتا آهي ستان ما هي ستو ميل بيرتي كتالو ونوع والي بكبحيو waxa xoolahi loodi geeli adigi biyihi maanta waxan tagay isha ay biyo ka soo baxayaan maskaxdaydi way gali weydi biyo mooy saxa ka macaan aan filter u baahnaayeen kin hadda idinku dhagax keentaan oo ciida keentaan oo xoogeyna keentaan cid waxad intarta way meesaan wallahi aladin qasab waxa adoonaysan biyo xidhanada adoonaysan hadda bilowdaan wuxuun keentaan cid waxad intarta way meesaan markaan waxaan ilaahay idin ka bariyeeyaa inuu khayr ka ahaystaan inuu adin garasiyo hawsha adin taalana waa hawl dheer ta masjidka ta malcaamada dhaqtarka aynu gugur ka dhisayno inta oo dhami xoogiinaas umbay sugeysa xoogiinaas ay sugeysa xoolihiina ay sugeysa qofku wuxuu kaga dhirka gacmihiisu biya kaga dhirka annaguna inta naftu nagu jirto ilaa halkaaba maanta waa soo soconay inaanu adin kula tacamno inta naftu naga baxayso
وبتكينو وحبرته ومعلم كيشو وإنجنير كيشو ودكتور كيشو وبيره كيشو أقوياهن عبد الرحمن علي متان أهنا قدومية كحجين كوضضة تبعاي قبل كسناجة وحاو كور ميريتشيد كتبعا يسكوح لما قال هذا عير قابو يسيدو كلام قال حيبيت دميده عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في وررك قبل كسناجة.